magaalada muqdisho waxaa soo gaaray dr rafiish oo ah dhaqtar u dhashay dalka hindiya oo ay sugayeen bulshada soomaaliyeed ee u baahi qabtay in ay helaan daryeel caafimaad oo horumarsan sida daaweynta iyo qalinada kiliyaha kaadimareenka iyo taranka ragga dhaqtarka oo ka hol bilaabay isbitaalka kalkaal qaybta 4 darjiino ayaa waxa uu fulinaya qaliimo dadka soomaaliyeed ay u aadi jireen dalka dibadiisa iyadoo meesha ay ka baxayso lacagihii faraha badnaa ee kaga bixi jiray safarka dheer ee ay u gali jireen isbitaalada hindiya madaxa caafimaadka isbitaalka kalkaal 4 darjiino dr abdul khaliq ayaa ugu horeen faahfaahin ka bixiyay imaatinka dr rafiish oo ay tahay markii labaad ee uu imaanayo gudaha dalka isaga oo fulinaya adeega caafimaad oo aad u sareeya waxaa maanta inoo furmay ololihii adeega caafimaad ee aad hore nooga barateen oo ay fulinayaan dhakhaatiirta kale ah ee doctor rafiish oo dalka hindiya nooga yimid ahna markii labaad ee uu yimaado iyo doctor shucayb oo ah madaxa qaybta kiliyaha iyo kaadimareenka ee isbitaalka waxaan dadweynaha soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in ay heli doonaan adeeg caafimaad oo tayaysan oo ay sida ay uga barteen markii horeba adeegyadaas caafimaad ay filin doonaan dhakhaatiirtu waxaa waaye daaweynta iyo qaliinka cudurada kiliyaha iyo kaadimareenka iyo taranka ragga dr shucayb madaxa qaybta kiliyaha iyo kaadimareenka ee isbitaalka kalkaal 4 darjiino ayaa ku soo dhaweeyey isbitaalka dr rafiish مرحب من جديد بالبروفيسور دكتور رفيش اللي قدم من الهند ونحن الحين بصدد ان شاء الله مراجعه ومناقشه كافه الحالات اللي راح تجي على العياده البوليه التخصصيه في مشفانا والقيام بكافه العمليات المناسبه بعد مناقشه الحالات للمرضى. مع التمنيات بالصحه والسلامه والعافيه للجميع والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دكتور رفيش هو دكتور كفولندونا داوينتا يا قليمه ذكيها kaadi mareenka iyo taranka ragga ayaa isbitaalka kalkaal kaga mahadceliyay sida ay ugu casuumeen fulinta hawshan caafimaad isaga oo sheegay inuu dalka u yimid sidii uu dhinaca caafimaadka uga taageeri lahaa dadka Soomaaliyeed isaga oo fulinaya qaliimo dadku ay u aadi jireen dalka dibadiisa I am Dr. Ravish, urologist from India and I am coming repeatedly to Somalia from the past 10 years and I would thank Kalkaal Hospital for inviting me every 3 to 4 months once here and make me operate on patients which are little difficult to go out of the country or complicated cases to be done here and they are providing all the facilities in. So I would thank Kalkaal Hospital group of directors and the medical director of Kalkaal Hospital for providing these facilities to this part of the people which was not there before. Now the surrounding hospitals are also doing it, but when this started in, I think Kalkaal Hospital should be hats off for what they have done all these years. Now we are doing a camp for the next 5 to 7 days here and we will try to operate maximum as how many cases as possible with my colleague urologist here also. So we would like to treat the people of Somalia here with care and love. So I would thank people to come here now, show their diseases, what is possible by us, we'll operate here. Otherwise, we'll again come back in 3 months and we'll operate. We have got the newer flexible ureteroscopes and all now this time. And so we think about giving a better care. Thank you. Zakaria Ahmed Muse, TV Gashabelle, Mogadishu. ashidant gaarigan ayaa amrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa allah ilaahay aan makaanig wacad hadii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisuna waan fahmi waayay firi oliyada gaariga ee shalan ku shubay oliyo maba ku tirtee oliyoyinkan hadda socda haddaan anaga makaanig nahay aadan ugu wareerin oo imaratis oil ma isticmaashid miya imaratis oil oliyo aan ahayn gaarigaaga ku shubay